قدومية جواري وقدومية بارلمانك وقول ريء وتارم كيس الأمس تاريخ الصومالي مع الحذمية يدي حتى محيطة هاي وحقات كقد وانت هاي دولة ده هدى شرتها اي دولة ده استيبل اما حسلوني اي كود ريميسي او اي دولة ده شرتها كفي عنتها مارك هي اذا لقها الله دولة نمد اي اذا دولة نمد ورتو عربا قوة دستور قال لي قانوة فلنت اي شرع الدجنت اي قرصورك انيقا aniga inaan madaxweynihii taramkiisa dhabaad oo labaad inaan ay kaliima gudoomiye jawaari waa gudoomiye baarlamaanka ugu horeeyay oo taramkiisa dhameystay taariikhda Soomaali ma xidameeyadii xataa gudoomiye baarlamaan oo xilligiisa si nadiif ah oo dabagudoon leen ku dhameystay waa isla joognay xilligoodan laba hay'adood oo xilligoodii si nadiif ku dhameystaan hay'adda dhexdeeda buuq waa ka jiri kara isqabqabsi waa ka jiri kara laakiin hay'adda dastuuriga ah waa sharci dejinta hay'adda kale dastuurigaana waa fulinta laba hay'adood oo ayagoo intagti ah oo madaxweynahoodii u hoggaaminayana uu joogo maxaan ku yiraahdaa gudoomiyihii golaha sharci dejintana uu joogo golihii shacabka oo ay waqtigoodii si nadiifa ku dhammaystaan ayagoo iyagu aanan isqabqabsan aaway gudoomiye baarlamaanka aaway oo madaxweyne farmaajo soo doortay maantii la dooranayay doorashada u tiriyey waa la doortay yiri aaway soo ku baxay haddana maaha inuu baxay xataa maaha qof waa bixi karaa waa dhimi karaa waa qaldami karaa laakiin soo ku baxay gudoomiye jawaari sidee looga qaaday waa midda u baahan taariikhda in la fiiriyo laba nin oo shaahi wada cabtay oo meel wada fadhida saaxiibaan ahayn war ma ahane delivery dalkan 2017 meeshii loogu yimid ma joogaa maxaa lagu kordhiyey maxaa ka dhinmay maxaa inaan ka hadalno u baahan taas waaye cali iyo caasha isjeclaaday oo isku qoslay waxaas wax laga hadlo siyaasaddana meel kula ma aha ha 1906 ilaa iyo hadda soomaalidu dib uma doon qof ay mar doorteen waxaad rabtaa in mar kale ay ku doortaan baarlamaanka soomaaliya oo aada rabto inaad ku soo laabato taladii waddanka madaxweyne nin tanaasul badanaa lagugu yaqaan maxaad u tanaasuli weysay oo xisbigaaga dad heyfi weyda oo saaxiibadaha jira aad fursadda u sii weysay maadaama aad og tahaba in soomaalidu qof ay mar doorteen si dib u dooranay fiiri waxyaabaha aad ka hadlaysidee waxbaa ka kala dhiman muwaadinka soomaaliyeed xuquuq dastuuri uu leeyahay in la doorto in wax la doorto intaba sharcigu aanu ii diideyn waa sharxana karaa choice waa waxa ka hadlaysid xisbigayga ayagaa ay doorteen ayaa gudoomiye iga dhigtay ayagaa murashaxan iga dhigteen horta ayagaa igu qanceen waxa ka hadlaysid choice waa aniga waxaan soo doortay markaan arkay meeshii aan ka tegay iyo sida ay tahay waa qabaa dadka soomaaliyeedaan rabaa mar kale inaan weydiisto inaan wixii aa ii muuqdoon qaba kare aan qabto shalana waxbaan qabtay meelaan dowladnimada soo gaarsiinay meeshii in laga sii wado meel kale lasii gaarsiiyaan rabnay waxaan aaminsanahay oon ku qanacsanahay lama gaarsiin meeshii in la gaarsiiyaan rabaa dadka soomaaliyeedeen u taallaa qoray ma wato xoog ma wato anoo madaxweyne ahaa laguma dooran inta la yiri aan xilka si nadiifa u wareejiyey anoon madaxweyne ahayn laguma dooran haddii la yiraah waa maadsantiin intaan iraan haddana inta ka baxaa dhib ma jiro laakiin xuquuqdayda waa maka tanaasulahay inay xuquuqdaada tahay kuma diidin laakiin taariikhda dib aanu akhriyey sidaas ayaan ku weydiiyey su-aashaas taariikhda marka dib loo akhriyo qofku caran taariikhda wax ku qaata soomaaliyeed intay fursad heleen wayba yar tahayba taariikhdeena dhanba 61 sano xorta ahayn inta fursad oo qof soomaaliya sanduuq codka ku rid la yar waa yar tahay marka barashaan ku jirna waa baranayna sanadkaana waa la idooranaa insha allah haddii teeramkan lagu dooran waayo mar kale misoo sharaxay maalintiidaan go-aankeeda gaari doona fariintaada ugu dambaysa ee dadka ku daawanaya aad u diraysa ummadda soomaaliyeed su-aalaha ay weydiisayna wixii aan ka iri wixii aniga markaas ay ila ahayd oo ila qumanahay ama ogaalkayga u ahay waay qofna inaan wax ugu dhimo uguma talagelin dad qaar saaxiibada ah hadday dhibsadeen ama siyaasiyiinta ah waxaan leeyahy raalli ahaada lidinkuguma talagelin intaas kadib dalkan fursadda dowladnimada u furan waa weyn tahay waana suurtagal dowlad rasmi inuu yeesho oo hana qaada oo shaqaysa waxaan rabaa dadka soomaaliyeed mar walba ayaguna inay ilaashadaan dadka mas-uuliyadda loo dhiibo oo la doortana inay ilaaliyaan waxa heshiiska lagu yahay waxa aan heshiiska lagu ahayn aan ka heshiina in la yiraah waayo waxaa kaloon rabaa dadka soomaaliyeed u sheego waxaan laga wada hadlin heshiis laguma aha arrin sideedaba haddaanan laga wada hadlin oon laysaga imaanin heshiis laguma aha yaan layska dhaadhicinin
ولا حشيس لقيه ولا سلف فهم سين هجر ولا حن لقى وضع هلين عن حير لقدك سنين حشيس لقوا معه هيسك إلوا بنا مركم ملا أول كي الرياضة خيالك الله شيء أو آه محوا الدولة قام برا لها ربنا الدولة سان ربنا مر ربنا الدولة قام برا لنا مر ربنا نين قام برا لنا مر ربنا نظام شرع قوانين حوج له يا ربنا أو ضدك قبكره لكن قف مستقبل كانوا كم حرة ما قرأت وحنا مرك ضدك لقد عاد أنا أو كرامة إني على سوق اللي كنا على سوق اللي ما كرامة إن الدولة دي ما سوق اللي كرتوا قف سومي اللي كرو قفكو وحوكش قي كرا أو قيب كان نقون كرا اسمها الدولة دي ماذا لكن كرامة دي وسوق اللي ذلك إرك جي أنتو جي قف دل إرمجي كرو كرامة كرجي سومي اللي كريو دولة دمدة اسمه ذو كقيب قف كي دولة دمدة اسمه هذي كقيب قاده وهاي وحكي الدمية أيا وحكي دعوون يا كرامة دي إنه سعودي كرام الناس هن قن ما يسوا دولة دمدة كرامة ده ومن سمعت كرامة دي وعلى هذا مد مسلمين وكرامة إلى لكن نظام كدولة جاء أنت أن دولة كي يرنو مش سوا كم قلنا دولة دون قف ما لها دتك أسكر دتك دولة دمدة ها إلى عشان هديدين وحقلدن هو هذا إيو بابوليس بقى إيو محن كورا دادكا حساسيات كود إيو إيموشنس كود عاطفة دود لكن إيو حنبا واي حنبا نوادن تاي اسكت نافة شارع لديك سوى قلدين ما أنت لديك قلدين كاد دورتان اللي حساب تما ميد أد كتوغ ميسان حكمتنا دورتا ميد أد كتوغ ميسان حكمت دورتا لابكون إيو اللي حيو طبانكي تضبي طبانكي لابكون يتضبي طبانكي بلو ويديان عن دادك سوماني دلعب dadka adoora laysan iska fiiriyaan ku dhahay mas'aladaas wali waa ii taaganta war xildhibaan xildhibaan adooran waa isa ha xildhibaan adooranay maanta fursad haysta xildhibaanka adooranays iska fiir war lacag ku dooran in adeerka inuu yahay ku dooran recordkiisa gadaala fiir ninkan adooranaysa 40 jirka 50 jirka 60 jirka noloshiisa muxuu soo qabtay intuu ka yimid fiir kaad birri madaxweyne u dooranaysana sidoo kale u fiir Soomaaliya meel lagu falaado oo baqta ajac lagu barto sida cunug yar oo hadda maxaan ku raadahay baqta la baraayo buugiisa sida uu yaalo kale loo dhiga ma aha ha uu ogolaanina dalka Soomaaliya inay iskoolo weydo lagu barbarto inay noqoto dadka rekordkooda hal la fiiriyo kuwa rekord kale wanaagsan waayo aragnimada qabta mas'uuliyadda soo qabta muhiimaha mas'uuliyadda dawladda in soo qabta laakiin mas'uul nimaan shan qofood waligiis aan u soo talin إن قرن كان أتري اللي يرادو معقول معه إن شالي أنت شن قفود لودي بشن تقفود أتري أنت ودي كفش المينة إن لودي بس حماه مثلا ولي جس وحبو صوت ترى نبار كافي مارس كفر يجري أما ماريس إسك جو يجري أما مالك قرابة يجري أما عير إسك قاعدة يجري إن أنت لك كان هدنا ترى لودي وما دولة نمذا قصب معه إنه قف كسر شقي لكن هو إنه مسؤولية صار نقضي وعدين كراه إنه مسؤولية قاعدة كرو وهاي أرجع نمذا ولا هاي إن لوسو ورجكر مد الدولة دي ما هدانا ولا هين تتك سوماليات مركة لفرصة دو سو ورجت ما أنت إذا جوتا حلبان كمان تأدورن يستقبل لو مذا عوينها جمهورية كو حج كو سو جب جبي قف كأدورن يسكا سكفير خلفيات كيس يا باك جراوند كيس يا نولوشيس ماشي كو يروحوا سوقبتي اد يا عم وحولي هاي كو قيمي كو دورو انه قرابه كوريا كو دورن إنه حقال العاو كسيانا كدوران آدي آداء وما سنتين دادك سوماليين وحان أرجينا قول وحانا إيه موقع تقول وحاد دعاية إخلادات كدعاية برشادي كمتها وحبان برانينا لكن قالت كشالا نقول دعاية إنه مركلا نقصور نقض ومركلا نقصور نقض مسؤول aad shalay qalad u dooratood maanta aragtay inaad markaa asiga doorato ama mid kale haddana asiga noociisa qualities-kiisa aad doorato qaladkii soo noqnoqday waa mana fiicna dadka Soomaaliyeed aad u maasiin guul iyo wanaag u rajaynaya